علي محمد حاج إبراهيم عقال أو دالي مدحوينيه لباد السومالي لا أي تلفزيون كيستار أقول بحياه الكيمة رئيس الدعوة لحريد الدولكودة ولقوا هايستو وحانو تلمامين دعوة داسي لو سوري تشيدين عما قالة دهار قيسا هاني قادي دونتو محكبة دسرة السومالي لان إيسيقو كور بحينا ينو حوري هالك أهرنتي مريسو وحاوية سلاسة دي دويتو وحا أن بربرا جيي أمر أي محكمة دسرة سوصارتي oo kiiskii lagu soo wareejinayo maxkamadda sare ee Hargeysa oo sidaas ay qaraar ku gaadhay maxkamadda sare marka kiiskii imka halkana loo keenaya wixii hore berbero lagu qaaday waxba kama jiraan halkana imka kiiskii la keenaya dacwadii laga furaya lagu garsooraya taasina waxay ahayd intii aanu anagu doorinay ama aynu gudigeen dadkii ila soo xiriiray intaynu doorinay intaas ahayd cadaalad in wixii lagu qaado maxkamadda la isla yimaado taasna maxay hayday in imika way hirgashay aad iyo aadna dawladda iyo madaxweynaha iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ba aad baan ugu hambalyeynaya anigu taageersanahay arinta ay qaateen marka maxay hayday in dadka Somaliland anaku waxaanu ahayn reer Somalilandra reer aan iyagu ku tiirsanayn ama aan ku dhisanayn wi aabahay wuxuu ahaa nin ah man of the people من شعبك أبوها من سومالي لاند أي وح إن إن هاد يجور يسوق سومالي لاند بو لما أنت هيك فكره يسد هرو قمر لي أنا كل ما أنت واحد ندون هنا إن أنا تي سي سي وذن واحد لي أورك دم بأورك هرو تلابدي سأيور راعة مركا وما ندون وحي إن جر قبيلة إيو محاي هيداي إن واحد ندون واحد يجي إن يكون ما دان هير دولدات هير محكمة دات oo wixii ay sidaa sharciiga ku noqdaan ayaan anagu doonaynaa tiina maanta way noo hirgashay hadalkiisa uu sii watay waxaan u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay arintaasi ka halka marka ugu horeysa dadkii inaan in yar uga taabto aad iyo aad maxay hayday in ila hawlgalay waxaan uga mahadnaqo ugu horeyntii dawladda Soomaaliland iyo madaxweynaha Soomaaliland Mr. Muuse Biixi Cabdi Saxmanse Muuse Biixi Cabdi iyo gudoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali iyo dadkii faraabadna horta reer berbere iyagu is abaabulay khusuusan marwooyinkii iyagu mudaharaadkii salmiga ha abaabulay iyo odayaashii ka hadlay iyo maxay hayday dadkii faraabadna dadkii aad u faraabadnaa qurbajoog iyo qolqoljoog ba leh ama aanu isku aragnay magaalada Burco iyo Berbera iyo Hargeysaba dad aad iyo aad u fara badan oo fariimo iyo website-ada iyo maxay hayday in baraha lagu sheekaystay internetka gidi duco iyo fariimo soo wada diriyay aad iyo aad baan idinkana idinku mahadnaqayaa kulli inta badan dadku waxay isweydiiyaan kulli meesha sharci ba lahayd waxa soo kordhiyay in haddana dad kale ay sheegtaan sharciyada soo qaataan wallahi taade maxay hayday in Soomaaliland oo dhan baan kala simanahay in waxa anagu aan arkay maxkamada imika muddan ku jiray maxay hayday in dad kala aqalo aanu ku leenahay Hargeysa sheegto hooyaday lahayd marka waxa jirta maxay hayday in waxa ugu weyn ee Soomaaliland dadku isku haystaan ama maxkamadu ay aad ugu hawlan yihiin waa dhul isku qabsaday dhulkii baa wuxuu investment kale wadanku ma laha aan dhulka ahayn dhulkii baa dadka lagu qabsanaya marka maanta ha u noqoto cashar in anakii reer Maxamed Ibraahim Cigaal dhulkii Xaaji Ibraahim noo lagu qabsaday taasi waxa weeye in sharci ay u noqoto cashar Soomaaliland oo dhan in maxay ahayday aanu wax laga xishoonaya ama wax la tabinaya ama wax la ixtiraamaya aanay jirin in qof waliba meeshii uu doonayo inuu qabsado uu sharci uu samaysanayo ugu dambeyntii midana hadeen su'aal ku weydiiyo deyn badan siyaasadda aan ku ahaydeen meeshaad ka gaadhin dadko dhan ba wadaag siyaasaddii halkaasad ku deynaysaan imika waqtigan xaadirka ah waxaanu mashquul ku nahay horta dhulkii Xaaji Ibraahim aanu xasilino marka taas inoo ay suurto gashay taas aynu barbar isaga dhigno ayaynu isaga iman doonaa halka siyaasadda laga galayo laakiin imika hawsha ugu weyn waxa weeye dhaxalkii aan wali la qaybin in horta marka hore dhaxalkii la helo oo aan dabeytana anigoo reerka u weynan dadkii ilma maxamed u qaybiyo markay hawshu iga dhamaato markaasaynu dabeyto siyaasaddana isugu iman doonaa halka laga galayo laakiin imika waxaanu ku hamiyeyno maaha waxaanu fariin u diray madaxweynaha Soomaaliland intaan u
diray madaxweynaha xukuumadiisa iyo gudoomiyaha maxkamadda sare waxa weeye imika qaybti hore waan ku hambalyeynaya waan ugu mahadnaqaya maxay ahayd in inta dambena waxaan Ilaahay ka baryayna ka rajaynayna inay cadaalad ku dhamaato Ismaan Axmed Ismaan Star TV Fergeysa